iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee rabadaan ayaa masjidka abubakar sidiiq ee magaalada ceer gaabo waxaa dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira oo ka kooban saddex boqol oo dhallinyaro ah masaajidkaasi uga bilowday dawro ku saabsan cilmiga shareecada diinta islaamka taasi oo lagu kobcin doono aqoonta dhallinyaradaasi waxaana dawradan cilmigaa oo socon doonta mudda bila isku soo dubariday guddoomiyaha jaamacadda golis faraceeda magaalada ceer gaabo sheikh jaamac saalax diiriyeiyok cabdicasiis xuseen saalax sidoo kalena waxaa ka qayb qaadan doona inta dowradani socoto macallimiin isugu jira rag iyo dumar walaalayaal maanta waxaynu ku jirnaa bishii ramadaan kowdeedii kun afar boqol soddon iyo toddoba ee hijiriyadii nebiga calayhi salaatu wassalaam maanta waxaynu halkan isugu nimi inaan furfurno dowradii aynu qaban jirnay bisha ramadaan sanad walba dowradaas oo haddaan warbixin yaroo kooban ka bixinno marka hore waxay dowradaasi maanta ay tahay cadadkeedu waa dowradii sagaalaad n ee sanadkii sagaalaad la qabto waana dowro ujeeddadeeda iyo ahmiyaddeedu ay tahay in dadka ama dhallinyarada lagu baraarujiyo cilmiga shareecada diinta islaamka si ay bishaa ramadaan ee barakaysan uga faa'iidaystaan oo ay waqhti yaroo kooban u siiyaan inay ku bartaan wax ka mida ama qaybo ka mida shareecada diinta islaamka muxaadarada koowaad ee aynu ku bilaaban doono dowlada waxa ay noqon doontaa cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabtiisa waxaan u munaasabaysannay maadaama goobtu goob cilmi ay tahay in ardada lagu dhiirigeliyo cilmiga iyo fadliga ku jira aadaabtiisana wax looga tilmaamo waayo soomaalidu waxaa tidhaahdaa hadalba hoos leh halka ay carabtu ka tidhahdo likulli maqaamin lahu maqaal marka laba qaybood bay muxaadaradu noqon doontaa qaybtaydu waa cilmiga iyo fadligiisa aadaabta cilmiga insha allahu tacaala hekh jaamac waa kukamili doona cilmigu sidaaynu ogsoonnahay waa waajib ka mid ah waajibaadka shareecadu ay la timi oo ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu faray addoommada faclam anahu laa ilaaha ila allah wastaqfir lidanbig anigoo anoo iska soo koobaya maadaama cilmigaasi uu leeyahay fadliga aadka u weynadanahadaanadaa iyo dariiq toosan loo marin lana ogaan inuu yahay cibaado cibaado kastaana ay u baahan tahay waxa weeyaan in la sameeyo ikhlaas iyo itibaac iyo aadaabtii sharci u dejiy aan loo marin inaan laga faa'iideyn haddaba waxaa muhima inaynu ogaanno cilmigu waa cibaado فدل جاوي النوالية. كب جبدي فريتان كدورة علمي قد إنت إسلام كي يغون تدل يرد لجو كردين يجي وحال كاسي لجو قيبي كتب بلا ون قن دون تدورة داسي. سيدو كلنا إنت الدورة دني سعت الله آخر كنا لجو دون سين حبنا أوجو سرية الدورة علمي جا شهادو ين يولي بابا المارينو عبد الرحمن أحمد السر التلفزيشن كعالمي جاي مقال مقالة عرقبو.